مايرك magaalada boora maaya maanta ka qayb galay shiray suuqa manqaabiyana akadeemiyada nabada ee fadhigeedu yahay magaalada hargeysa shirkan oo hal maalin qaatay waxaa lagu falaqeynayay golayaasha deegaanka wax qabatooda iyo cid la dooranayo kulankan waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada noocyadooda kala duwan iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada boora ma iyo sarkaalka socda akadeemiyada nabada ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay maxamed faarax oo ah mas'uul ka tirsan akadeemiyada nabada waxa uuna sharaxay in looga fadhiyo qof kasta oo ka qayb galaya aragtidiisa inu ka dhibto waxaana hada ladiisii ka mid ahaa waxqabadkii ay muujiyeen golayaasha deegaanka la soo doontay isla markaa la isweydiiyo ta soo socotaa ee sanadka insha allah la soo doontaa bulshadu dad caalamkeeya ayay u soo dooranayaan oo ay tahay inay u doortaan iyagoo maskaxda ku haya khibraddii ay ka dhaxeen igu horreeyey ee toban sanaka la doontay maayarka magaalada boorama cabdiraxmaan shida bile oo halkaasi ka hadlay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa nooca dadka doonaya dib markii hore ay leeyihin malahaa wala waxba ka qaldamay imanka in la saxo oo la yaaloba wixii ka qaldamay hala saxo waa mid filadeeda hadda looga fadhiyo maliishuna fursintii ka mid tahay runtii shirka madaxa la isugu yimeeday ka soo baxaan bal muuqaalka walayaasha deegaanka ee soo socday sida ay u ekaanayaan iyadoo qolihii deegaankuna idila fadhiyo weynisdiin doono kulii waxyaalihii kahor yimaada waxaa laga filayo iyo isagoo doorashadu waa laba doorashoota wili waa tu dimuqraadiyadda ama maxay ahaadeen doorashooyin xalaala oo markaa ay soo dhacaan kadibna sharcigeedu wadato oo nidaamkiisa la waafajinay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haween sanaadiin iyo culimaa diinka dhammaantood hadaladoodu waxa ay ku soo biyashubanayeen waxqabadka golaha deegaanka waxa uu yahay saaxa yuusuf aadan cadceed com magaalada boorama